mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay shir ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaana shirkani ay beesha ay ku sheegtay inuu yahay shir dib u heshiisiineed wariyaha Cabdi Qadir Jeejele ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya kana dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ah mid looga hadlay kala qaybsanaanta ka dhaxoogan beesha Sacad ee degta guud ahaan dalka Soomaaliya waxaana munaasabada oo xir hoosaad ay leeyihiin beesha Sacad lagu soo bandhigay ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalim iyo xildhibaan u wax tahliil warsame iyo gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha beesha Sacad ahna nabadoonka beesha Sacad ee koonfurta Soomaaliya Cabdinaasir Jaamac Said nabadoonka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in 7 bilood oo xiriir ay wadeen kulamo ay yeelanayaan beesha Sacad uu ahaa mid lagu mideynayo lafaha ay ka kooban tahay beesha Sacad wax tahliil warsame oo ah iyaduna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay munaasabadda waxa ayna wax lagu farxo ku tilmaamtay in maanta Muqdisho lagu qabto kulan ay isugu yimaadeen dadyowga ka soo jeedo maamul goboleedka Galmudug xaqiiqdu waxay tahay wax weyn baa naga khaldan haddii ayan dhicin qabiilkan u sabab ah qabiilkan qof khaldan marka la yiraahdo in wax la sheego oo farta lagu taago ee la yiraahdo haddii reer hebelaa loo daneeyo wax yaraa reer hebel ku jira reer hebel dhibtigiisana asagaa farta isku wada guda dhexdooda markay joogtana jufnadii hoosaa loo daneeyaa jilibu hoosaa loo daneeyaa ayay tegeysay marka waqtiga oo gaaban jirtay culimada annagoo ah reer Galmudug ana reer Muqdisho waxaa soo dhaweynaya shirkan iyo nabadeynta beesha Sacad wax laga xishoodo maaha beeshaada waan ku faanayaa torkayga oo garbaha iska fadhiya oo is ogol awalna isdiidanayn waxa yarkan oo macnaha lahayna dhexda iyada uu ka baxay insha allahna gobolkeennii iyo magaceennii iyo madaxweynaheenna Galmudug iyo dadkeenna shacabkeenna waa garab istaageynaa waxaan codsanayaa aniga oo aan turkayga ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa siyaasiyiinta odayaal dhaqameedyada waxa waa inaan waxaan macno lahayn aan isku qabsanno ma fiicna qof walba walaala ah maalin buu wax qabanayaa insha allahna inaan la garab galno magaca Galmudug dartiis Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya oo isna munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay habacsanaan ka taagan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo gaar ahaan qaybta ee ka aramiso maamul goboleedka Galmudug waa kan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlayay laga bilaabo safarka hadda ku aadaysan gobolada dhexe gaar ahaan Gaalkacyo maaragtay waxa la wuxuu u baahan yahay oo dhan iyo waxa la wixii midkiisa ee toornay diyaar u nahay xaggaas iyo shirarka lagu qabanayo diyaar u nahay shirarka gobolada dhexe iyo dadka degan la isugu baaday goobayo oo lagu mideynayo ayadana diyaar u nahay dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan diyaar u nahay ashqaas ahaan diyaar u nahay maxaa yeelay xukuumaddan iyo dowladdan waa dowladda bulshisiineed Cabdiqaadir Cabdirsaaq Cabdiqaadir Jiijiile Royal TV Muqdisho